سعفينتا كهول قلها قبل كساحل أيا عن باري جردل لوجستي وري أحمد سعيد أو كم إذا ورياشا كهول قلها قبل كساحل وريها إيجا خالد فانتاستيكا أيا وركن كسو دري مقالة ده هرقيسا غار كم إذا ورياشا كهول قلها مقالة ده بربري حرنطا قبل كساحل أيا حلي غاني سيوين أو إيه دي جردل كي لوجستي وري أحمد سعيد محمد أو كم إذا ورياشا كهول قلها مقالة ده بربري ورياشان هالي أيا أغو باقي مامل كهير قبل يكن ديك مذا بربري إن سيدك ديك أرنطا سي وحلوغا قب إسلام ركاسينا شخص جي جردل كاسي أغيستي سيدك ديك لوخر كينو لامها شرعيغا يعني ورياشان هالي سيوين نغد جيريين تعديد إنت بدن لوجستي ورياشا كهول قلها سومالي لان waxaan hadalladoodii kamid ahaa sida tani hadaanu nahay warbaahinta gobolka saaxil waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu cambaareyno weerarkii qawanaa ee lagu qaaday wariye Axmed Saciid Maxamed oo maalintii khamiista nin magaciisa lagu sheegay Xamud Umar uu ku weeray maqaayad kamid ah maqaayada magaalada Berbera isla markaana uu dhaawacyo ugu geystay isagoo bakoorad adeegsanaya ciidamada amniga iyo hay'adaha sharciiga waxaanu ka codsanayna in ninkaasi dambiile ah ee xidhan ee weerarka ku qaaday ninkaasi suxufiga ah ee adeegaha bulshada ah in sharciga la mariyo isla markaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo hadaan nahay warbaahinta gobolka saaxil la aad iyo aad baan uga xunnahay falkaasi loo geystay wariye Axmed Saciid ee saaka halkan magaalada Berbera anaga saxafadi gobolka waxaan ka cambaareynaynaa ee dhaawaca loo geystay wariye Axmed Saciid Maxamed oo ka hawlgala telefishinka horyaal ee wax dawladda Soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil iyo laamaha dawladda oo dhan waxaan ku codsanaynaa in cidii falka geysatay ee ninka waxyeelada u geysatay in maxkamad la hor keeno isla markaana uu helo dariiq cadaalada uu xaqiisa uu ku dhacsan karo in warbaahinta kale ku xidhan Soomaaliland iyaguna meela kale ku xidhan xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in iyagana xurriyadooda ay u soo celiso waan ka xunnahay cid kasta oo dhibaato iyo tacadu geysanaysa saxafada guud ahaan anagu ururka Sooljahan mar walba waxaanu diyaar u nahay difaacista iyo hadlista xuquuqda saxafada cid kasta oo tacadiyada iyo dhibaatada noocan oo kale u geysanaysana waan ka soo horjeednaa falka ugu dambeeyay maalintii khamiista ku dhacay Axmed Saciid Maxamed oo isoo ka hawlgala TV-ga horyaal aad baan uga xunnahay waana cambaareynaynaa ninka dhibaatada uu geystay ee imika saldhiga dhexe ku xidhanna waxaanu dawladda ku codsanayaa hay'adaha laamaha dawladda oo mar walba ku kalsoonahay cadaaladooda inay sharciga mariyaan oo maxkamad la hor keeno saaxil inkastoo ay Soomaaliland ay qaarkood ay ka dhacdo arrimaha noocan oo kale ah laakiin anaga wax nagu cusub waanaanu ka xunnahay guud ahaan iyo gaar ahaanba waanaanu mar walba cambaareynaa falka noocaasi mar walba waxaan ka digaynaa dadka noocaas oo kale ah ee saxafada dhibaatada gaarsiinaya sheegtay waxaanu si wada jir u cambaareynaa falka ku dhacay saxafi Axmed Saciid Maxamed sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada booliska ee gobolka oo dhacdadaasi markii ay dhacdayba ka hawlgalay isla markaana dambiilihii qabtay saldhigana ku haya waan u mahadnaqaynaa iyaga laftooda doorkoodii qaatay sidoo kale waxaan guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsan lahaa in saxafiyiinta kala duwan ee qaarkood sanadihii u dambeeyay la xidhxidhay qaar ku xidheen Ciirigaabo, Gabiilay, Hargeysa in dhammaantoodba runti xurriyadooda loo soo celiyo anaga saxafiyiinta gobolka saaxil waxaan halka baaq ka dareynaa xukuumadda Soomaaliland uga diray arrintii maalintii dhawayd ka dhacday maqaaxi kamid maqaaxiyaha magaalada Berbera ee ninka la weeraray saxafiga Axmed Saciid Maxamed inuu cadaalada helo sidoo kale waxaan xukuumadda Soomaaliland u sheegaynaa in cidii dhaawaca geysatay oo imika saldhiga ku xidhan in maxkamad la soo taago falkii arxandarada ay loo geystay Axmed Saciid Maxamed oo kamid ah wariyeyaasha ka hawlgala gobolka saaxil waxaanu leenahay aan dawladda iyo sharciga iyo laamaha amniga baan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga loo horkeeno waajibaadkiisana loo mariyo kulli maanta halkan waxa isugu yimid ururkii saxafiyiinta ee gobolka saaxil xubnihii ka hawlgalayay gobolka oo dhan hal qadiyad oo kaliya ayaa halkan maanta soo istaagay qadiyadaas waxa weeye dhibaato maalintii arbacadii loo geystay nin saxafiya oo wari oo saxafiya oo wariyaha oo la yiraahdo Axmed Saciid waa maalintii khamiista Axmed Saciid Maxamed baa la yiraahdaa oo maalintii khamiista ninka isagoo maqaaxis ka fadhiya nin baa u yeeray kadibna sidii aan warka ku helnay koorad ayuu ku qabtay alxamdulillaah booliisku shaqadooda way qabsadeen ninkiina waa xidhan yahay waxaanu jecel nahay oo aanu doonaynaa arrinkaa in si qoto dheer ay u baaraan booliisku ogaadaana ficilka halkaa ka dhacay ninkaa wariyihii tuhun badan buu sheegayaa waxa kaliyana codsanaya waxa weeye in baaritaan loo sameeyo cadaaladna waxaa jira rag badan oo saxafiyiin oo dhiban qaar way xidhan yihiin qaar waxaanu sameynayna warba lagama hayaba qaar dhibaatooyin kaloo ayaa iska asiibay marka horta kuwa iska xanuunsanaya ilaahay waan waxa uga baryana inuu caafimaad inta xidhan iyana baaq baan u dirinaa xukuumadda Soomaaliland way madaxweyne masibix uu gaamiyo waxaan leenahay madaxweyne saxafigu waa ka wax dhisa maanta haddii aan saxaafadi jirin waddankaas sidaa uma qurux badnaadeen waxaan kaa codsanaa madaxweyne saxafiyiinta tacadi badan bay tirsanayaan in arrinkoogu la qaboojiyo oo hoos loo dhigo oo
وحنا كاسي عصرنا وليبه نكسحف في قال لي لا عبد الملك إن الحرجيسي وخالد يوسف حسن فانتاستيك ورقة تلفيشك الصومالي كيبل مجلة بربريح رنتو قبل كساحل.